حوغا جالن جيجي يركا هايو كفتن كي ماشان عيدمدا ملتريغا يا بوليس كو دحمرن ريكاران هورتا عيدمدا ملتريغا اني ما حد عليانا لغا ربا عيدمدا حدا مغالدا كشقيد غوديهيدا يا دافهيدا او بوليس ملتاري يلي راه هورتا سيديدا اصلكودا وا عيدمدا ملتريغا كيم لما waxaan rabaa horta qof kasta mansabka iyo maqaamka ku fadhiya inaan ku salaamo dadka mas'uuliyiinta kala duwan oo ka socda dawladaha dawladda qaybaheeda kala duwan iyo bulshada degmada Kaaraan wa la daal qodobooyinka aad u dheeraaday ree Kaaraan maanta waa u deyn hadalka ayaga u deyn marka maadaama abshiru yiri maanta أنا الربي أنا اللي سقوتنا هلا إلى فهوش مركز ضد فرب بدنا هذا حقيقة أنا إسكسو قبل كم سنة قبلنا وركضنا نحر كيسو حيهاي أبشر أو شغب بدن قبتي وأنا ونا أنا قارنو دق ماذا كارم برشيد دق أنا أي قارني مسؤولين تي كل الدوناء والله سو شقينا أي أو قريب تبرع أي وجوه الرئيدة هي سراكيشينا أي قانين أو شقذا والله سو قبته أي قانين ما تحلك كتجايا فارح عداني وأسقنا مرحنا الدق مكش دق ماذا يخشى كش قي جرواني مرك وجوه الرئيدة عن برتاي دق ماذا يخشى إنه مسؤولين تي ذا كم ذاها عن كبرتاي حد أنا كش قينا يا سلقة دق ماذا يخشى أيا أسوون حلك اللو ريجا كاران ودقموي حقيقة ودقموي كحمر وجب اللارن كمد أه دقموي ك وقومه يمسوليب وأنا دقمو دولة نبضة مهمة وأه مرر بدن دقمدان على سيا بدن أكجرا و لانك أمني أبداً. إذا ما فر أبداً أو كل دونا دجن. مركي لديه جري عيال كي عيال ويرد ال ليرا لديه جري حد ما بجراني. ماله أي كسر بحان. دجموي يقول عسلا ولا يسكت وكجري دج ماذا نكمل ده. الحمد لله ما تمل في عني جوبتها. أمني جدنا وفي عني هاي. هر مركا degmadan hadda ka socda oo ka jiraana aad u fiican yahay hoggaan jaalan jiga yarka ahaayo kaftankii meeshaan ciidamada military iyo boolis ku dhaxmaray rekaran horta ciidamada military inay u mahad celiyaan laga rabaa sababtana waa u sheegay ciidamada hadda magaalada ka shaqeeyay gudaheeda iyo daafaheeda oo boolis military yaa leeyahay horta sideeda asalkooda waa ciidamada military-ga ka yimid markii ay yimaadeen soonkii hadda la soo dhaafay soonkii ka horeeyay wax xusista Kaaraan masajidna lugumadu ka jirin dadkuna ma shaqo tagi jirin markii ay yimaadeen oo amniga ay ku soo biireen magaalada Muqdisho oo meelahi ugu muhiimsanaayo ka hawlgalen ay degmada Kaaraan ahayd gudoomiyuhu waa mahadsan yahay hoggaan kulaha degmadu kala yaqaanay xaafaduhu yaqaanay nin soo jeedo asaga laftirkiisu ciidanka kamid uu ahaa laakiin ciidanka ciyaalkaas iyo Morianti degmadan joogi jiray oo fowdada ku hay jiray ciidankii la dagaalay waxay ahaayeen ciidan markii hore tababarkooda military uu ahaa magaaladana looga maarmi waayay amnigeed marka aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin ilaa iyo haddana amniga degmada Kaaraan gacanta ciidamada ku hayay kamid yihiin marka horta ciidanka military-ga cadawga oo maalin kasto magaaladan dibka ku haya kulama magaaladan dibku ka yaraado oo khawaarijta iyo dibka inta ay ku haydo uu ka yaraadana macnaheedu waxa waa ciidamada military-ga duurka kula dagaalamaya ayaga ku haya marka aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa hoggaan challenge yar hadii la ina galiyo Kaaraan wal ka jecel yahay dadka Soomaaliyeedna way idin jecel yihiin soo dhawaada horta abshirna hadda waa jooga
deegan kana waa degan yahay ciidan kana waa kamid yahay waxaan rabnaa marka ciidanka booliska Soomaaliya hadaasa waa bulshada bulshadu ka yimid bulshaduna u shaqeeya waa ciidan loogu talagalay magaaladan inuu ka shaqeeyo waliba shaqo fara badan haya ha noqoto midda dadka in loo kala gorsooro ha noqoto dadkii xabsiyay in la geeyo ha noqoto dadkii CID in la geeyo shaqada bulshada ka dhex socoto dhan asaga haya iyo maaragta dhammaan ciidamadoo dhannan u mahad celinaya marka kaaran waxaa laga rabaa cadaani abshir kaaran shaqo fiican uu soo qabta annagaa markhaati kaa inuu shaqo fiican magaalada ka soo ma dhicin hameen iyo maalin markaa abshir la hadashid wuxuu ku dhex jiray degmada inuu ka shaqeeyo oo amnigeeda uu ka shaqeeyo oo mooryaanta uu la dagaal oo ciyaalka ciyaal weerada leh la dagaal oo qof kastoo degmadan amnigeeda wax u dhibaayo inuu asagoo ku daba jira unbaan la hadli jira marka waxaa laga rabaa cadaani degmada dee dabcan waxaaba nasiib u galaba saraakiil ciidamada qalabka sida ka mid ah in ilaahay maaragta markasta u dooro marka cadaani uu soo dhowo jaalan adaga ku yaalla waxa wada la sheegana waa kuu taallaa oo mid kasta la yidhi waa bilow bilow ayaan maaragta ay maraysaa inaad dhammaystirtidna waa lagaa rabaa weliba gobolka banaadirna uu kaaga fadhiyo degmadan inay noqoto degmo bilic leh wadooyinkeedu dhisan yihiin degmooyinka asaageeda la tartamayda ama ka horreyda ayaa lagaa rabaa horta jaalanjigaasa horta kuu yaalla marka aduguna halka hadda waxaa ka sheegtay shan bilood wixii loo gaaro inaad shaqo fiican ka qaban doontidoo degmadan aad maanta meesha ay joogto meel ka fiican aad geyn doonti marka ballanqaadkaasna hadduu ilaahay yidhaahdo maaragta waa kugu simaynaa annaguna garabkaadaan taagannahay bulshada reer kaaraan guddoomiyaha cusub soo dhaweeya la shaqeeya garab istaaga waxaas aad arkaydinoo wadooyin la dhisaayo magaalada xamar ka socda horta bulshada deegaanka ayaa boqolkiiba soddon leh ama boqolkiiba afartan leh inta kale gobolka iyo dowladda wixii laga keeni karaa ayaa lagu kabaa laakiin bulshadu markii iyadu ay diyaar tahay oo jidadkeeda ay dhisanaydo ama ha noqdeen kuwii interloga ama ha noqdeen kuwii laamiyada ahaye markaas ayaa horta loo kaalmeeyaa loona kaalmay karaa marka waxaan rabaa guddoomiyaha cusub inaad garab istaatiin degmadaanu sida ay u ballaaran tahay oo u weyn tahay oo ay tahay degmooyinka uguna magaca dheer uguna ballaaran degmooyinka gobolka banaadir inay noqoto xagga horumarka xagga dhanka amniga dhanka nadaafadda dhanka wadooyinka kulli inay noqoto degmo maaragta caam ku ah marka soo dhowaada guddoomiyaha garab istaaga guddoomiya sidiisaba waa bulshadiisa hadduusan bulshada haysan qaybaheeda kala duwan amnina waxba kama qaban karo nadaafadna waxba kama qaban karo jidad la dhisaayana waxba kama qaban karo xaqiiqatan marka adigana waxaa lagaa rabaa cadaani iyo bulshada inaad kasbatid ciidamada qalabka sida ama ciidamada amniga ka shaqeyhayana ayagana inaad kasbatid maadaama ciidan aa ka timid waxaa la rabaa inaad ayagana kasbatid oo ku garab istaagaan garab istaaguna sideedaba waa hogaamiyaha meesha degmada hogaamiyaheeda adiga waa ciidan iyo bulshaba adaa lagaa rabaa inaad hogaamida oo aad kasbatid markaas ayaad maaragta waxa aad maanta sheegtay aad heli kartaa kana soo dhalaali kartaa hadduu ilaahay yidhaahdo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin abshir kaaraan saaxiibkay shaqo fiicanaa degmadan ka soo qabatay shaqo fiicanaa gobolka la soo qabatay shaqo fiicanaa dowladnimada soomaaliya ka soo qabatay waa ognahay ilaa iyo waxaad aaday meelaha fogfog oo lagula dagaalamayo cadowga khawaarijta lagula dagaalamaya ka soo qayb qaadato ka soo shaqeyday aad iyo aad aad insha allahu tacaala laguguna baahan yahay khibraddaadana looga sii faa'iidaysan doona hadduu ilaahay yidhaahdo waana kaaga mahad celinaynaa muddadii aad nala shaqaynayda sidii sharafta lahayd oo qiimaha leh dowladnimadu waa intaas sideedaba xil la magacaabayo waxaa la hubaa in layska qaadaya la hubaa in allaale intaa rabti ku gaar madaxweyneyaashii xukunka xoogga iskaga haysan jiray oo 20 sano 40 sano adduunka ka soo teli jiray ayaa maantay qaarna ayagoo weli xukunka ku dagaalamaya dhinteen qaarna ayagoo xanuunsan ay iska tageen marka sideedaba waa kuwii hadda xoogga ku haysan jiray
نين لما جعاب السيدي سبا وحال له با إن حكمك مالين لقى قاضا واحد لبقوا إيلادها مالي وخبرت وأقول ومركتي قفك إنه مركزته ماشي وجوجي إنه أنت كسيد العمالة كلا أورا سيدا أسجل لفت كيسو مالك إنه شن سنة هدا سيدا تشاك هل كان أجو شن سنة كدي مسكح بمبه هيد بينا الدقمة أنت أسكبر ذن عاد السيودي مركا هذه هذا دم هذا سنتهاي وهذا شقين تهاي وكذا ما هذا علينا صاحب كان أنا هذا دم تهدو إله إلهدو عدان يوسودو بالشدة كاران هذه كان واحد الكرمة وهذا شقين إن الجرب استأتين الدميها عصب وافي وابليكيشن عصري وصفة تطبيق معمولاً كرتو أديك دماليديد سيدا سهل سهل EFC بلاس جيب حوالة دتاج بانقيق إيا أديك إسجارسين توكو سهليا إن الصومالي قيمة جبنكو سوع كرتو وافي وحادكو استعمالي كرتا قده هدالك يدافها الدندا كالسو ديك بلاي ستور أما بي ستور وافي يسكحرها غرب جوكتا إيا غران جوكتا إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواريه سيهي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفركون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة